kulantay laba lajan kaba yara iyo maamuliyuhu hay haa maamuliyuhu qurux haa mashallah haa bakiya kaba yare soo ku suganaayay neeru jaamacad oo lagu kulmaa meela u socono meela socono ka iskale meela u socono meela ku kala socono meela ku kala socono kan ma haa neefta waa maamuliyuhu qurux haa ma baabiyay walaal iskale haa kulanta laba lajan kaba yara iyo maamuliyuhu hay haa maamuliyuhu qurux haa mashallah bakiya kaba yare soo ku suganaayay neeru jaamacad oo lagu kulmaa meela u socono meela socono ka iskale meela u socono meela ku kala socono meela ku kala socono kan ma haa neefta waa maamuliyuhu qurux haa walaal iskale haa اسلامك وحافظ السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايده بركته وحلها سندان سندهده سميسيده الله نوو غارسيو امه المسلمين تا ايانا وهم بلينايا خاصه امه الصوماليات دبديه غودها ماشي جوجتان وهم بلينايا وحنا الله هي الهي ذكي سعاف ما قب يا عمر دار الله اذن سيو ايان قبلاوي اولا مره خرو وحان كرون سو دوي هي هشيسكا غدا كدعي oo caawa lay sheegay meel kasto Soomaaliya oo heshiis ka dhacana waa ku taageerayna asagana waxaan leenahay ki war ala ka dhigo oo dulal bixinna asagana leh waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arin yar oo kala cid dhaxdeeda beeshan mudulood waa dad walaal dad wax kala lemaan wasleeyeen waxaan maalmo dhaweed media ka maqlaaya dad oo la cambaaray haya dad walaal cambaaray haya oo leeyeen haman tagaan ii ka cunay taasuna nama qabato walaalayaalow waxa la kala reebto waxa dhacday meeshan waxa jooga jufayarka soo qaado umarka soo qaado jufada harti abgaal wixii horo loo lahaa jiray gadaal hadii loo xisaabiyo anba cadale laga waramo cadale waa boqortooyada reer iman waaye meesha imaamka lagu duuba waaye boqortooyada reer iman magaalada deganyaha soo jireenkaana waaye soomaaliyana waa ogtahay inaan meel kale imaan aan lagu duubin meeshaas lagu duubo marka dadka walaalahayna way sii qaaniin beledkaas maalintii talyaani laga bedelaayo isla usmaana kala wareegay haddii alla yidhaahdo wax badanay soo martay gabyo waa run waa kasoo geliyay xaaji maxamuud waa kasoo geliyay waa runtooda laakiin ninka la yidhaah muga gabyo soo gala maxamuud imaana sentiko ka noqda marka waa ogtihiin xawaani axmed shuqulaa ka ahaa jir waxuu ahay kumisaariya beledda kale leeyahay ma ahayno beled waxuu ahay boqortooyo ciddii la keeno dowladu u taliso marka hadda cid inay gaar ahaan isu xajiso anaga ilama haboona walaalahayna waa isnaqaanaa duqoobaa la lahaa jiray abubakar waxaa ka duq ahay axmed cali imaan cabdalla carwoone waxaa ka duq ahay maxaa xasan cali jimcaale maxaa xasan waxuu bedelay haddii alla yidhaahdo aabihiisoo xasan cali jimcaala oo axba calina waxuu bedelay yuusuf imaan xasan cali axmed xasan cabdalla duq u ahay marka walaalaha iyo yaan la isnicin afarti kursiyo haddaan kusoo noqdo laga keena kenyan oo ciddan talweynaha ay laheeday agoon yar kursigooda waa haystaan abubakarna waa haystaan oo hiroole imaanaa ku fadhiyaa dowdhintana waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo caale maxamed gabyow kursigiisa waxaan la wareegay xasan cali warantay kursigaas waa naga maqan yahay daarata abgaal lahayn xasan cali warantay iyo wixii la jooga ha la weydiiyo
meeshii kursigii hortay abgaaro afaraad la geeyey ciddaasow nooga maqan yahay qofuna diidi maysa walaalkeeya caanaha aan kula kaboodho ama caanaha aad haysato aan isla kaboona nin diidaaya male laakiin in lays ijaafeeyo la yidhahda kursigayn hebelaa ku fadhiyo adnaad kaagi meel ku og tahay waxay la tahay walaax ihaanaha anigu oda joogaan ahay odoogi ciddaan ahay mudulood odoogoodiyaan ahay u kale ee xamaayo wixii runta ahna sheegaa warkaas waa idhibyey maxaa jira nin wixii ismaasho u ka baxsho og ah haddana kule walaxaan hebel la leenahay hebel waxbaa la leedahay laakiin walaalkay waxaad ii tuwaqadaad ku leedahay xoogaa waxaan maqlahay maalin dhaweeda haman tagaan maqlahay haman tagaan ii dhibtay oy walaasha ay tiree ina baarqab ina baarqab waxaad yeelaysaa walaalay gob lama mantajiye joog walaxaa ku saarana meel fadhiiso maxaa jiro haddii ciddu wax leedahay wixii la leeyahay waa la qaybsaa intaas u dhaafi maayo bismi illaahi araxmaan araxiim awalan islaamka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iidda barakadeeda waxaan leahay sanadan sanadeeda samaysgeeda ilaah nagu gaarsiiyo ummadda muslimiinta ayaana u hambalyaynayaa khaasatan ummadda soomaaliyeed dibaddiiyo gudaha meeshay joogtaan u hambalyaynayaa waxaana leehay ilaahay idinkiisa caafimaad qab iyo cumri dheer allaha idin siiyo ayaan ku bilaabayaa awalan marka hore waxaan kaloon soo dhaweyhayaa heshiiska gede ka dhacay oo caawa lay sheegay meel kastoo soomaaliya oo heshiis ka dhacana waa ku taageeraynaa isagana waxaan leenahay kii waara allah ka dhigo oon dulduleel bixinin isagana leh waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo kaloo cidda dhexdeeda beeshan mudulood waa dad walaala dad wax kalele maahan way isleeyihiin waxaan maalmo dhaweed meediya ka maqlaaya dad oo la cambaarayhayo dad walaala cambaarayhayo oy leeyihiin haman tagaano iyo kaa cunay taasuna nama qabato walaalayaalo waxaa la kala reebto waxaa dhacday meeshan waxaa jooga jufo yarka soo qaado uurka soo qaado jufada harti abgaal wixii horoo loo lahaa jiray gadaal haddii loo xisaabiyo amba cadale laga waramo cadale waa boqortooyada reer iman waaye meesha imaamka lagu duuba waaye boqortooyada reer iman magaalada deganyaha soo jireenkaana waaye soomaaliyana waa og tahay inaan meel kale imaan aan lagu duubin meeshaas lagu duubo marka dadka walaalahayna way sii qaaniin beledkaas maalintii talyaani laga bedelaayo isla usmaanaa kala wareegay haddii alla yidhaahdo wax badanay soo martay gabyo waa run waa kasoo geliyay xaaji maxamuud waa kasoo geliyay waa runtooda laakiin ninka la yidhaha muga gabyow soo galay maxamuud imaana sentiku ka noqday marka waa ogtihiin waa nin axmed shuqulaa ka ahaa jira waxau ahay komisaariya beledda kale leeyahay maahaynoo beled waxau ahay boqortooyo cid in la keeno dowladu u taliso marka hadda cid inay gaar ahaan isu xajiso anaga ilama haboona walaalahayna waa isnaqaanaa duqoobaa la lahaa jiray abubakar waxaa ka duq ahay axmed cali imaan cabdalla carooni waxaa ka duq ahay maxaa xasan cali jimcaale maxaa xasan waxuu bedelay haddii alla yidhaahdo aabihiisoo xasan cali jimcaalaa axmed calina waxuu bedelay yuusuf imaan xasan cali maxaasana cabdalla duq u ahay marka walaalaha iyo yaan laysnicin afarti kursiyo haddaan kusoo noqdo laga keena kenya oo ciddan tolweynaha ay laheeday agoon yar kursigooda waa haystaan abubakarna waa haystaano hiruulo imaanaa ku fadhiyaa dowdhintana waxaa la wareegay ninka la yidhahdo caale maxamed gabyow kursigiisa waxaan la wareegay xasan cali warantay kursigaas waa naga maqan yahay haddaan rata abgaal lahayn xasan cali warantay iyo wixii la jooga ha la weydiiyo meeshii kursigii hartay abgaaloo afaraad la geeyey ciddaasow nooga maqan yahay qofuna diidi maysa walaalkeeya caanaha aan kula kaboodho ama caanaha aad haysato aan isla kaboona nin diidaaya male laakiin in lays ijaafeeyo la yidhahda kursigayn hebelaa ku fadhiyo adnaad kaagi meel ku og tahay waxay la tahay walaax ihaanaha anigu oda joogaan ahay odoogi ciddaan ahay mudulood odoogoodiyaan ahay u kale ee xamaayo wixii runta ahna sheegaa warkaas waa idhibyey maxaa jira nin wixii ismaasho u ka baxsho og ah haddana kule walaxaan hebel la leenahay hebel waxbaa la leedahay laakiin walaalkay waxaad ii tuwaqadaad ku leedahay xoogaa waxaan maqlahay maalin dhaweeda haman tagaan maqlahay haman tagaan ii dhibtay oy walaasha ay tiree ina baarqab ina baarqab waxaad yeelaysaa walaalay gob lama mantajiye joog walaxaa ku saara